madaxweynaha Soomaaliland oo wali ku guda jira socdaalka uu ugu soo baxay qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa maanta gaadhay magaalada Hoodweyne ee xarunta gobolka Daad Madheedhe, waxaana madaxweynaha iyo waftidiisa halkaasi ku qaabilay shacabka gobolka Daad Madheedhe. Duqeyti, odayaal, cuqaal, haween iyo dhalinyaro dhammaantood isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweyne Biixi. himilada dalkeena dalkeena yixiga himilada dalkeena dalkeena ayaa ka tubtisa haysta tirkiyado ka iftimay hawada udugannas. Kolkii madaxweynuhu dadka soo dhaweynayay uu soo gaadhay waxa uu midmid u gacan qaaday bulshada halkaasi ku sugnayd, waxaana uu gudaha u galay magaalada Hoodweyne isagoo si rasmi ah u furay xarunta dhexe ee bangiga Soomaaliland ku yeelan doono gobolka Daad Madheedhe, kaasi oo la hirgeliyey intii madaxweyne Biixi joogay. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka mashruucan uu hirgeliyey bangiga dhexe ee Soomaaliland, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga Soomaaliland Cali Baqdaadi, waxaana uu ka warramay doorka iyo muhiimadda uu leeyahay dhismaha xaruntani. 2015-kii ayaa la soo diray guddi ka socota banka dhexe, markaa waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijadu waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasadaasoo taala ayaa maalin maalmaha ka mid a markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu na magacaabay anaga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa Qada Sharaf. Markii aanu qadeenay ee aanu cabaar sheekaysanay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxa ku qoraa baahiyaha gobolka Hoodweyne. Waxaana ay soo dhiibay suldaankii imika iigu horreeyay Cabdiraxmaan Awgood oo yidhi madax dhaqabeedkiiba ay soo dhiibay madaxweynaha ugii haddaad mar uu aragto. Markaa warqadda waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi warqad baan kuu sidaa. Wuxuu igu yidhi bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxaa ugu horreysay waddo ayuu baahan yahay gobolka Daad Madheedhe oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo sheelka. Ilaa 10 qodob bay ahaayeen. Markii aan dhameeyay madaxweynuhu wuxuu wixii ku qusayana dee qabaynta kale wasaaradda iyo hay-adda ayaan u gudbinayaa. Taasi waxay way dhiirigelisay inaan ku dhaqaaqo. Saas horta rasmi ku yimi oo ogolaansho madaxweynuhu ogolaaday ayay ahayd. Marka waxa kale oo imika dhismihiisa socda oo dhammaanaya wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaanu doonaynaa insha allah gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Waa la ydiin furay baankii, khaasada weynna waanu idiin sameynay. Waxaa la ydinka rabaa reer Daad Madheedhe inay cashuurta bixiyaan oo ay soo xareeyaan ta beeraha, ta baabishariga, midaba ha ku soo xareeyaan. Daaduba waxa weeyaan aad baanu idinkaga mahadcelinaynaa, waa idinku boorinaynaa, waxaanu idinku goobaabinaynaa, idinku celcelinaynaa in safaradiinnu bataan sida idinkii bulshadu isaga warhaysaan oo intii Soomaali dowlad ahayd la hadal hayay. Laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweynaha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo hay-adda madax bannaan ee baanka aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, qorsheynta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey. Maanta maalin inooga weyntay ma jirto haddaynu nahay reer Daad Madheedhe, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Soomaaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladood ee isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayay wixii aan wax ka qabannay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daad Madheedhe wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen. Reer Hoodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructure-kii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Imika waa laydiin dadaalayaa madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructure-kaaba in Daad Madheedhe loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta
تعميرته دت كديجان كورده شيء اسكو ما في لا ديبان كورته وابان علوس ودش علي فراهينو إلهي مهدي الله مره الكريم آية لكن دوالين الدعاءين يا وحلورنا يا وارنما كيبان كوين لورد سيم حي صحرية هذا ترى هذا ودوين بعهد كوه تلابا ميتوبيو تلابا نو كونه ويسكفر مدونان إن شاء الله ويفر مدونان إن ما أنت هسوا مشروع الله شجع إن قبل كلاجا قبتينا وحكم التهي سنها الدولة نمو يا سنها قرن نمو يا سنها الدد نمو إن محاي كل هذا لجارسيو باهيدا ماشى حد بمضر ويمضان تهي إن دقان كانوا دوينة ودقان بلارنا ودقان قديمية ودقان تاريخية ويمضان تهي إن وحلال وحي هرمر لقى جيسان كرو إن لقى جيستو ودمينتي مدحوين موسى بيح عبدي وهالكاسي كهدلي وحاو كود إرادي من نمضا إيا ودى شركة دوينها هرهر سومالي لان وحانا وبقاذيي سيدا قيمها لها هرهر أدوين وغسو دوين قبل كداد مدادة إساقواري مها سيياري مكلا كهدلي يا وحاو يري دادكو يهون تقارا نمضا أي ميربا موچين يا لاماو ووغا مهدقيا مانتون جوغنو داد مدين قبل كان سيقارنا مهدقيا وأيتين واحد يرد حماسة كوي هراء أدي عدوك سريسة هذا الوقت هاي هذا الساعة هاي الوقت هاي ها وحد رئيسان وينو قرانينا وحد رئيسان فرين قرانيمو وحد رئيسان فرين نبضهد وحد رئيسان فرين ورالنيمو أتقارن كورن رئيسان ما دام أن هاي وفتي هير قرانا أتذكر كورن بحدو تايون إسقارسينا يلا فرنتينا يني دوناغا يا هرمركا يا نوادا كو باغدين وا غارسيننا وانو دي كما حدنا قينا قرن كرو وي دي كما حدنا قيه رير اود ويري ان لغو فاريا ما ها نوادا يا تلدا قرنك يا هلغنكا قرنك لغو فارن ما يو تي هلكن waxay ahayd magaalo taariikhda Soomaaliland facaway kule hadii taariikhdii hore ee Soomaaliland rabna meel dad tariya oo dadka wax taro magac leh ilaahay ku abuurey taariikha badan u soo joogtay waxa tusaale inoogu filan oo kaliya magaaladana waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay madaxweyne maxamed xasan xigaal oo Soomaali dhambeefkista waxay noo balanaa Soomaaliland mida isjeel wada walaala ah kala wi cad jooga kala asqore jooga kalaas aanu jooga ka hargeysa jooga dhulka wadare khayraadkiisa wadare isoo heeriya wax wada qabsada qaranimadeena iyo horumarkeenu intaas ay ku qeyn ugu filan tahay dhul buu ina siiyay nin culidi xooluhu ina siiyay macdan buu ina siiyay petrol leh dahab leh bad buu ina siiyay khayraad intaynu haysano ummadaha adduunka ugu horumarsan male jabaan male china waa deydeysa mareykan waa raadinaya arabu waa soo eegaysa ummadu oo minigeena soo eegaysa inaga iyo dadnimadeena wax qabashadeena ku xirantahay inaan isku tashano midowro dalka aan walaalahay oo aanu ka baxno tuulo waliba ninkan ma shaqo qabanayo balay waalkan laga qodo reer reer baa isku haysta nin baa dhulka war maay dhulka waa la wadaray qof walba inta amerika hartu amir waa lagu ogol yahay hadda awood badan kaantii aqal badan dhul badan amir soo dhisa waa lagu ogol yahay laakiin waa inuu ka baxnaa waxyaalaha dib u dhaca محمد متان قبل لح سهن تي في مقالة دود وينه